waxaa maanta ka sii socda magaalada Jowhar doorashada kuraasta aqalka sare ee Hirshabelle kuwaasi oo hakad galay kadib markii uu khilaaf hareeyay shalay ilaa xalay guddoonka baarlamaanka Hirshabelle ayaa si adag uga hadlay buuqii shalay lagu sameeyay doorashada aqalka sare gaar ahaan kursiga lambar 14 oo dib loo dhigay kadib markii ay xubno ka tirsan goluhu buuq ka sameeyeen hoolka doorashada aqalka sare ee Hirshabelle ayaa maanta lagu wadaa in ay ku soo gabagabowdo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka kadib muran hareeyay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaxaaq Cabdulle oo ka hadlay buuqaasi ayaa sheegay in guddoonku uu gudbiyay dacwad ka dhan xildhibaanada buuqa sameeyay si loola tiigsado sharciga u yaala xildhibaano qaar ka mid ah oo laba xildhibaan ah in ay muxuu ahaaye doorashadii oo wareegii kursigii labaad oo aan ku soo khatimi lahayn qaybta xalay aan ugu talagalnay wareegiisii koowaad markuu dhamaaday ayaa xildhibaanada laba ka mid ah ay buuq sameeyeen anshax darro sameeyeen barnaamijkaas ayaa hakad geliyay habsami u socodkii doorashada ayagiina muxuu ahay baarlamaan wixii ku kala bixi jireen ayaa loo diray oo sharci iyo dastuur ayaa jiro marka guddi anshax ay leeyihiin guddi anshax loo diray hawshina maanta ay noo qabsoomaysaa hadduu ilaa yiraahdo sidii u soconaysaa saddexda kursiyo oo noo dambeeyayna waa dooranayna insha Allah taala sidoo kale wuxuu tilmaamay in xildhibaanada dacwadda laga gudbiyay oo gaadhaya ilaa 3 xubnood lagu qaadayo waxa uu ka qabo xeer hoosaadka u yaala baarlamaanka saddexda xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanadii codeeyay ayaa la sheegay inay sameeyeen qaab anshax darro ah sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle waxaana dacwadooda loo gudbiyay guddida anshaxa sharciga oo ah meesha lagu kala baxaya iyo xeer hoosaadka inoo yaala wixii ku qoran ayaa lagu qaadayaa ayuu yiri Siraaji Sheekh Isaxaaq Siraaji ayaa intaasi ku daray in doorashada kursigan la qaban doono isla maanta maadaama oo ay xalay fowdo ku sameeyeen xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada kursigan oo ah kii lixaad ee doorashada lagu qabanayo Jowhar ayaa waxaa ku tartamayay musharaxiinta kala ah Cali Shabcaan Ibrahim Cabdulqaadir Xanafi Sheekh Bashiir Cabdullaahi Axmed Tawaad Caasho Xuseen Abuukar iyo Cabdalla Cabdi Xuseen si kastaba ha ahaatee doorashada Hirshabelle ee golaha aqalka sare ayaa maraysa heer gabagaba ah waxaana lagu wadaa in saddexda kursi ee hadhay ugu dambeyn la soo gabagabeeyay maanta sida uu sheegay Siraaji oo saaka la hadlay idaacadda afka Soomaaliga ee BBC baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee doorashadii aqalka sare ee socotay maalmahan in ay xoog saareen in si muxuu ahay daafurnaan ay doorashada ku socoto dadku idil ku qanacsan yihiin shaashadaha caalamka idil laga daawanayay marka si aad u qiimo badan ay nooga socotaa wax mushkilo oo hadda ilaa aan caqabadahoona soo wajahay ma jiro jawigeedu wuu fiican yahay marka kuraas inteedii badan waa dooranay inta dhimanna waa dhameystirayna Al-Shabaab ayaa qaraxyo ku burburisay garoon diyaaradeed oo shalay farta laga qaaday kaasi oo dib u casriyeyn lagu sameeyay wararka ka imanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo miino ah ku burburisay garoonka diyaaradaha ee degmada Buulaburte oo dhawaan lagu sameeyay dib u habeyn iyo dayactir ballaaran garoonkan oo dhismihiisa shalay la soo gabagabeeyay ayaa gebi ahaanba burburay kadib markii ay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ku xidheen qaraxyo nooca miinada ah waxaana sidoo kale ka dhashay khasaare kale oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac qaraxyada ayaa si gaar ah waxay u burburiyeen qaybta hubinta iyo sidoo kale qaybta sugidda rakaabka diyaaradaha ee garoonka degmada Buulaburde sida ay muujinayaan sawirro laga soo qaaday garoonka kadib markii ay dhaceen qaraxyadaasi inta la xaqiijiyay waxa qaraxyadan ku dhintay ugu yaraan 1 qof halka ay ku dhaawacmeen 3 qof oo kale sida ay sheegeen dadka garoonkaasi ku sugan sidoo kale waxa garoonka la burburiyay si wada jir uga howlgala ciidamada dawladda iyo kuwa Djibouti ee AMISOM kuwaasi oo durba howlgallo ka bilaabay halkaasi weerarada qaraxyada ah ee lala beegsaday garoonka diyaaradaha ee Buulaburde ayaa ku soo aadaya iyada oo shalay la soo gabagabeeyay dhismaha garoonkaasi Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolka Hiiraan ayaa inta badan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ku qaada magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya dhanka kale gudoomiyaha degmadaasi oo ka hadlay sidii Al-Shabaab ugu suurta gashay inay gudaha u galaan garoonkaasi isla markaasina qarxiyaan ayaa sheegay waxaa lagu aasay garoonka gudihiisa daaro laga dhisay jiray oo markaas dhammaystirmay daarihii iyadoo oo aan xilkii la isku wareejinin oo xabladihii wixii ay dhiman yihiin xalay soo galeen daartii waxay ku qaraaceen adi kulley waa qarax badan ku sameeyeen waa burburiyeen matoor meesha yaalay hoostiisa ayaa waxaa la geliyey kulley qarax kale
saaki markaan ku baxnay oo aan meesha tagnay matoorkii ninkii gacanta ku qabtay oo soo jiiday ayaa qaraxay oo ku kacay markaas baa waxaa meesha ku dhaawacmay 5 qofood hala ugu daran. sidee shabaab ku soo galeen garoonka oo ay terminaalka iyo dhismayaasha minooyinka ugu xireen? waxay ku soo galeen kulley dayac ka yimid kulley meesha waadiyaashii joogay oo kulley ayaga laftooda yaraa markaas in waxaa laga yaabaa ciidan ka badan meesha soo galay taas darteedna waxay sababtay inay gudihii u galaan garoonka maadaama sirigla uu ku wareegsan yahay oo meelo badan yacni sirigaas lagu faa'iidaysan karo ayay soo galeen. ma dagaal bay ku soo galeen mise si qarsoodi bay ku yimaadeen terminaalka iyo dhismayaasha? si oo wayciisi joognimo ay ku soo galeen maana si dagaal kuma imaan. oo marka wax dagaala ma dhicin? wax dagaal kama dhicin meesha. goormay qaraxyada hore dhaceen oo uu ku burburay dhismaha terminaalka? على haddaad noo sheegto baaxadda khasaaraha ee terminaalka gaaray iyo dhismayaasha. wali dhismo meesha laga dhisay oo hool ahay oo yani reception iyo loogu talagalay bixid iyo gelid loogu talagalay iyo masquulada markaas laga dhisay hadnees ay dhistay ayuu ahaa dhismahaas oo dhismo markaas oo garoonka gudihiisa ku yaalay dhismihii marka yani waa burburay hadda dhammaantiis wuu burburay. waa burburhaa laamyeerigii iyo wixii furmay darbigii dilaacyo badanaa gaaray adiga hadda rajo fiican saas ma laha. sawiradii hore ee garoonka waxaan arkayay dhismo qurux badan oo kuraas qurux badan la dhigay dhismahaas dhan iyo qalabkaasi way burbureen. waa burbureen kuraastii baradii way burbureen kuraastii iyo waxaa gudaha ku jira dhan waa isku halaabeen waa burbureen xalay burbureen.